runtii nabi nuugu sheegay waxbarashada waxay ka bilaabataa markaad dhalato ilaa aad qabrigaad ka gasho gaar ahaan qur-aanka maba i sii jiraba saddex sano gaar ahaan waxaan xoogga saaray hal sano saddex sano kaan jiray xoog hal sanan gaaray ilaahay waa igu guulayay maanta qur-aanka ilaahay wuxuu leeyahay wattaquullaaha wayucallimukum ullah haddii ilaahay ka baqdo inaad da' kasta aad ku jirto inaad waxbarinaysid aayadaas ay aakhirkeeda sheegaysa aayadda ugu dheer qur-aanka qur-aanka kariimka inaad barato xifdisaana runtii waa mid aan sahlanayn una baahan dadaal inuu allah kula garab galo tani waa sheekada xuseen cismaan axmed oo loo yaqaan macalin xuseen oo ah aabba soomaaliyeed oo 60 jir ah oo aan kula kulmay xafladiisa qalinjabinta hasiga in ku dhow 200 arday oo qur-aanka xifdisay wuxuuna ii sheegay in madarasada tartiil uu ka mid ahaa ardaydii ka qalinjabisay ee magaalada muqdisho ku taal inuu ku soo biiray 3 sano koor inuu qur-aanka ku xifdiyana madarasada ay ku qaadatay 3 sano weliba 1 sano ka mida qur-aanka inta ugu badan uu ku xifdiyey ma sahlana in qof da'daas jiro inuu qur-aanka xifdiyo balse aabbe xuseen wuxuu ii sheegay in qur-aanka laga weynaanin ee loo weynaado haddii qofka uu ku dadaalana alla ka cabsi uu ku darsadana da' walba uu jiro inuu qur-aanka xifdin karo xuseen cusmaan oo dhinacayga taagan waa aabba soomaaliyeed da'diisu waa 60 jir waxa uu ka mid yahay arday maanta ka qalinjabinaysay macadka tartiil oo qur-aanka kariimka xifdisay waxaa ku dhiirigeliyay inuu qur-aanka xifdiyo iyo inta sano ay ku qaadatay waxaa jira dad aaminsan in qofka hadduu da' gaaro ama 50 ama 40 uu gaaro inuu qur-aanka xifdin karin ama xifdi uusan samayn karin waxaa tusaale u ah aabbe xuseen oo 60 jir qur-aanka xifdiyey magacaygu waxaa la yidhahdaa xuseen cusmaan maxamed macalin xuseen ali yaqaanaa halkan waxaan u joogaa maanta farxaddiida oo ah inaan qur-aanka xifdiga aan ku takharujay iyo qeybo kaloo racsan runtii nabi nuugu sheegay waxbarashada waxay ka bilaabataa markaad dhalato ilaa aad qabrigaad ka gasho gaar ahaan qur-aanka maba i sii jiraba dad baa aaminsan hadday da' gaaraan in qur-aanka xifdigiisa uu ku adag yahay maysan xifdin karin maxaad ugu baaqaysaa dadkaas waxaan u baaqayaa inaas waxaas jirin qur-aanka ilaahay wuxuu leeyahay wattaquullaaha wayucallimukum ullah haddii ilaahay ka baqdo inaad da' kasta aad ku jirto inaad waxbarinaysid aayadaas ay aakhirkeeda sheegaysa aayadda ugu dheer qur-aanka yaa iladiina miyaad gaantum waxay ku dhammaataa wattaquullaaha wayucallimukum ullah maqasina kugu qaadatana qur-aanka xifdiso guud ahaan qur-aanka waa iskaga dhex jiri jiray laakiin barnaamijkan inaan oo maxay kugu soo biiray 3 sano gaar ahaan waxaan xoogga saaray 1 sano saddex sano kaan jiray xoog 1 sanan gaaray ilaahay waa igu guulayay maanta maasha allah waa ku hambalyeynaynaa dambe maxaa farin ugelisaa bulshada soomaaliyeed bulshada soomaaliyeed macad inay u noqdaan maxaa la yidhahdaa dad oo maanta wax ka barto inay wax bartaan maanta waa adduunyo bir waa aakhiro dadka jecel inay qur-aanka xifdiyaan ee bartaan maxaa ugu baaqaysaa waxaan ugu baaqayaa inay qur-aanka inana oo ilaahay markaas kadib adeeg ka dhigin ilaahay wuxuu leeyahy walaqad yasarna alqur'aana lidikri tani waxay dhiirigelin u tahay qof waliba oo raba inuu qur-aanka xifdiyo da' walba uu jiro inuu xifdin karo haddii uu dadaalo soomaalina waxay dhahdaa dadaalaa uu gaaraa hadduu ilaahay la garab galo xaji naasir abduqaadir saalax shabelle tv muqdisho shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 7-10 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah